شركه اسكارسينتا عصريقه اتلصوم اي هديه غنتوسيسه 98 معمل او كوغليستي ابال مارينها برمانجيدا هانو هديهدادا يا قون مال اي بشا مارج حفلدان او كدعدي حنوتا غود اي شركه اتلصوم اي مغالده هرغيسا شركه اتلصوم ايا بلكاستا هديه قاليه غنتوسيسا معمشا كقيب غشا برمانجكا ابال مارينتا هانو هديهدادا او معمل كو فرين غابان او ابال مارين وديرو لمبركا غابان اي هل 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 معاميشان او معاميش خدك انترنت کا استعماشا موبيلدو دا سيدو كالي شركت دو وحي ابال مرينو قدو سيسي معاميشا اسكت دوانجلسا اديق اقون مال لابدن برماني شركت دو وحي كوبحيسا ابال مرينو اسكو جيرتا قسالدو تلاغدو شولدها كاست عنتدا موبيلد اسمات فومكا روترو يهد يدو كالي او ادو ترابدان مناسبادن ابال مرينتا اي بشا مارج ايا وحا كسو قيب غالي مسولين كاترسان شركت دا تلاسوم اي قار كميدا معاميشا كو غوليستي أبال مارينتا اي غوبالك مورودي جيح حفلتان ايا واحا او غوهورين كهالي مسوليين تا شركة تلاسوم اي قار كميدا معاميشا كو غوليستي أبال مارينها مامولها واحدة سوقين تا اي شركة تلاسوم عبد الرحمن آدن اسماعيل آر ايا او غوهورين هالكاسي كهالي وحا نهاد لديسي كميداها ماان تهالكن وحا نكو أبال مارين انها سقال يستيات المعميل او معاميشا استعماشا اديق اقون مال ايو adeega dhaatada ama internetka ee ka isticmaala mobile-iskooda macaamiisha waxaanu siinaa sidaad la wada socotaan baahiyada kala duwan oo ka mid yihiin qasaaladaha dharka lagu maydho talaagadaha mobile-ada casriga ah tabladada runtii iyo aalada 4G lagu isticmaalo ee loo yaqaan MyFega waxaan xusi lahaa in macaamiisha ku guuleysatay ama 98 ka macmiil ay dhamaan sites-ka ay Telesum ka shaqeyso dhan ay yihiin oo aanay kaliya ahayn Hargeysa oo aan maanta ku bixineyno jawaayis laakiin macaamiisha kale ee gobolada joogtayna runtii iyaguna goboladoodii maartay ay iyaguna ka qayb qaadanayaan barnaamijkan hanaha hadiyadaada waxaan u bilownay sanadkii hore ilaa haddana runtii uu ino socdaa macaamilka waxa shuruud looga baahanyahay oo kaliya inuu ka mid yahay macaamiisha isticmaasha internetka Telesum mobile-kiisa ka isticmaasha sidoo kalena nambarka 31 u soo dira ereyga gaaban ee ah abaalmarin macaamilku inta haduu soo diro wuxuu chance u helayaa inuu ka mid noqdo macaamiisha ku guuleysanaysa barnaamijkaas aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa runtii waa wax aad loogu farxo waxa aad loogu farxaa qof intuu wax isticmaalay dabeedna tijaabiyey barnaamij dariiqo maray dabeedna la yiri waxbaad ku guuleysatay runtii shirkaddu sidaad ogtihiin waxay leedahay macaamiil aad u fala ballaaran oo kala duwan dhinacyo fara badan leh macaamiisha faraha badan leh waxa ay shirkaddu had iyo jeer ku dadaashaa sidii ay wax ugu soo celin lahayd runtii shirkaddu waxay isticmaashaa ama ogtahay macaamilka wax la yiraahdo macaamilka waxaan la dhaqanaa anagu runtii wax sala yiraahdo boqorka waad aragtay say Soomaalidu markaad boqor la yiraahdo mise madaxweyne oo kale wax la maamuuso runtii anaga saas u nooyahay sidaa darteed waa inaan u isticmaalaa shirkaddu kaayagay u hooseeya iyo ka u sarreeya wax niga aaminsanahay inaad tihiin boqoradii anagu aan shaqeynay inagaan aan shaqeynaa runtii maaha inaad magaransaa anaga kabiniga isticmaashaan laakiin dadka anagu seen aaminsanahay waxa weeye ama naga go'aanay inaan had iyo jeer aanu magaraansa xaqiijino inaan macaamiishayada aanu had iyo jeer u dhibirsanaano wax ku celinno kolley oo shirkad weyn oo dhaqaale badan kasoo kordhisa waddanka siin wada ognahay aad baa u maasantay siin wada ognahay shirkad Telesum de waxyaabo badan bay kusoo kordhisa waddanka oo shirkad Telesum waxyaabo badan imika wadamada jibkada Ethiopia tagto internet isticmaali ma sida caadiya Djibouti lamid wadamada adeega ugu casrisan African ee isticmaala Telesum loo keentay wa alxamdulillah inagu shirkada Telesum waxaan uga mahad celinayaa abaalmarintan siiyeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkada Telesum aan aad baan ugu faraxsanahay hadiyadan maanta qaaliga halkan lagu siiyay in aad baan idinku mahad celinayna mashaallah waa hadiyad qaaliya waa taaso lagu siiyay de anigu isticmaalkan isticmaaliye aan baahiyahayga iyo daagaarka ah aan anigu sameysanay darteed lagu siiyay hadiyad mashaallah aad baad u mahadsantiin waan idin mahad celinayna dhinaca kale maxamed cabdi darbo oo ah maamulaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesum ayaa guntii gabagabadii soo afmeeray xafladan abaalmarinaha macaamiisha ku guuleysatay abaalmarinaha hano hadiyadda iyo aqoon maal waxaana hadaladiisa ka mid ahaa waxyaabahanu hadiyadahanu bixinno waxa ugu muhiimsan in la dhiirigeliyo macaamilka iyo inaan tusno inay shirkaddani tahay shirkad u adeegta macaamiisheeda ama dadkeeda una taagan inay ku celiso waxay ummadan ka heshay qayb ka mid ah runtii waxa weeyaan waxyaabaha naga go'an waxa ka mid ah inaan technology-gu dambeeyay idin keenno
أما الدنيا كل سكر لا إنه قريب تقول مهم سنة ذين كانوا أو مدينا نقطه ومد كأي مكاس يرى وقت جو جارين استعمال كذا التكنولوجيا ذا إلى كأوين أذاك هفن أو قرابة دي سي أصحاب تي سي دت كي سي وحورن كل حديرو أبارها كم إذا نقيب الحال لك قاعد تنشر كده وح كم إذا محوها هاي اسم ياشا كم إذا سيدا وحبر شوين كا عروه معانا كيرة عروه أجونا كيرة دد وح كيرة وحبر شذا كام على يسقلي ذا دكتور دنيرة وحلاقة بحيو كنت وح وحنو بحنا هنا إن الشركة ده نقطة شركة دي ومدة وتهاجن عبد القادر محمد وحسن ستار تي في أرجيسا.